kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysay kuna soo dhowaada wararkii dunida oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe ee telefishinka Star ku leeyahay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaan idin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Buuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada caasimada ee Hargeysa kadib markii safar uu ugu maqnaa dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Guinea Conakry. Madax iyo mas-uuliyiinta sare oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland ayaa shacabiga magaalada Hargeysa kala qayb galay soo dhoweynta saaka loo sameeyey madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu farriin u diray madaxda iyo mas-uuliyiinta waddanka Soomaaliya. Wararka dibaddana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan dowladda Iran ayaa waxa ay ku dhawaaqday war aanay ku farxin quwadaha waaweyn ee dunidu. Intaasi waa qaar ka mid a qodobadii wararkayaga ugu doorka roonaa qodobada iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.